madaxweyne biixi ayaa qorsheynaya inuu joojiyo wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Talaabadii ay shalay qaaday xukuumadda Muqdisho ayaana waxa ay ka abuureysaa geeska Afrika qalalaase hor leh, ayay tiri Soomaaliland. Gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaa isaguna waxa uu sheegay in fiqi uu yahay in ayadoo la soo laaluushay hadalkiisuna aanu wax micno lahayn. Miyuu ka baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu galay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi? Haddii ay Soomaaliland joojiso wadahadallada Soomaaliya, maxaa dhici kara? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay. Soomaaliland ayaa si adag u cambaareysay tallaabadii ay qaaday xukuumadda Muqdisho maalindhimadii shalay ahaa, inkasta oo weli laga wardhowrayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo inuu ka hadlo arrintaasi la filayo saacadaha foodaynugu soo haya. Soomaaliland ayaa tallaabada taasi ku xigta waxa ay qorsheynaysaa inay guud ahaanba joojiso wadahadallada Soomaaliya iyo xiriir kasta oo dhex mari kara, maadaama oo ay u aragto tallaabada ay xukuumadda Muqdisho qaaday duulaan cad iyo faragelin toos ah oo ay Soomaaliland ku kala jarjarayso. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa markii uu musharaxa ahaa Soomaaliland garab weyn ku siisay in uu ku guuleysto jagada uu maanta joogo, iyadoo xilligaasi ay xaaladdu ku adkayd, talada waddankaasina ay haysay xukuumaddii mayalka adkayd ee laga wareejiyey maamulka. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa xukuumadda Soomaaliland mas'uuliyiin ka tirsanay waxa ay qireen inay hanti iyo sida oo kale hadalba ku taageereen xilligaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha iminka Soomaaliya taladeeda markii labaad ku soo laabtay ayaa lagu tilmaamaa nin isbedbedel badan oo siyaasaddiisana ay qarsoon tahay, taasi oo aan la fahmi karin dhinaca uu u socdo ilama iyo uu tallaabo qaado sida tan shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. waxaa jiray heshiis saddex geesood ah oo madaxweynayaasha Jabuuti, Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku galeen magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi, kaasi oo ku wajahnaa awood qaybsiga geeska Afrika in ay meel mariyaan, sida oo kalena Soomaaliland iyo Soomaaliyana wadahadalkood uu sii socdo. Kuwaasi oo gaashaanbuur iyo isgarabsi halkaasi ku samaystay, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa inuu ka tegay gaarigii ay saarnaayeen madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Geelli oo waqtigan xaadirka ah weli iyagu isku jaana. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay isaga oo ka hadlaya tallaabadii ay shalay qaaday xukuumadda Muqdisho in yar oo iska hadlay inuu yahay fiqiih lana laaluushay oo uu lacag qaatay, hadalkiisuna aan waxba ka bedeli karin xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa wuxuu ku baaqay kulan degdeg ah in la isugu yimaado, kaasi oo lagu sugayo xuduudaha Soomaaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay dabka ku sii shidayso xiisadda magaalada Laascaanood xulufada waqtigan xaadirka ah maamulka doonaysaana bariga Sool oo keliya ay ku kooban tahay. Soomaaliland haddii ay xidhiirka u jarto waddanka Soomaaliya wadahadalladana joojiso ayaa waxaa soo gebigaboobaysa siyaasadda qarsoon ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uu ku federaaleynayo qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood iyo bariga Soomaaliland. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan.